بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا سوماليتي توتوريالس يو 10 دي داتا ستراكشر كا يو الجوريثم كا 10 كي لحد 10 كان وحن كبرنينا قيبت لبات داتا ستراكشر كا قيبت ورا وحن كسو برناي هردعه داتا ستراكشر كا ان وما هي الجوريثم يو ان اناليسيس اوف الجوريثمز كما هي هين وحيبا سيان كسو برناي قيبت ان حتى وحن كبرنينا ماركا ان اري ما هي تحي ان ان فهنو كونسبت اهن اريدا وحايتاي ان ان فهنو حين نغا ساعيديسا ان 10 دا سو سوقلو براكتيكال كا ام اوبريشنز كا قار ان وحن كسميس دونا ام استعمال دونا اريدا مرك ان فكر غود كيسيتد وا مهم مرك حكتا ديتا ستراكشر كا امبلمنتيشن اهن انغا وحن كسمين دونا 10 دا ان ام بروغرامينج لانجويجز كا ان سو غليي ان الى هدا ان شانل كا ayan data structure ku sameyn doona sida C++ ka iyo Python ka ayan data structure ku sameyn doona in program walba dadka qaar programmeeyada qaar Java dadka weydiinay dadka waxay muxuu aha rabaan in JavaScript soo kala sameeyo muhiimadda waxa tahay programming language ka qofka waxyaabaha aan isticmaalayno inuu fahansan yahay marka waxyaabaha qaar concepts qaar aniga aan isticmaalo inaadan in fahmin hadii aad aragtid channel kina gradin kartid oo fahmi kartid araba muhiimadda marka ان كونسبتي marka waxaan in diirad saarnaa kali inaga python iyo c++ ka sidaas oo practical kana python iyo c++ labadoodu waa ku sameyn doonaa haddii aad leedahay laakiin markasta oo algorithm ayaan qori doonaa intaanan sameyn algorithm kaas ayaan waxa ku qeexi doonaa sida loo sameeynaa ama konseptiga aan ka hadleyno algorithm kaas programming ka arabtida u sameyn karta marka ama programming language ka adiga arabtida la aadi karta kaasa implementation ku soo sameyn karta ashirkan marka aan si guud galnay in array maxay tahay array da waxa la dhahaa waa horta most frequently used in programming language kwa array da waxa badanaa ay tahay mid lagu isticmaalka badan yahay marka la joogo programming language ka in sida xisaabaadka aad fiirisid mathematical problems kana sida matrices ka iyo algebraha iyo sidoo kale na waxay ka caawisaa in waa la isticmaala array da in data structure ahaan array da waa data structure data structure kaas waxa uu yahay in la keydiyo group of data koox elements ama koox xog ah in isla socota la keydiyo oo isku nooc ah ee badanaa dynamic data structure ee waxa lists koo kale marka la isticmaalayo waxyaabaha soo kale iyo kala bixi doonaan arki doonaa elements ee isla socdo koox ah in la keydiyo group ahaan loo keydiyo wax walba noqon karaan waa nambar doonaa haddii aad idinku tusaaloyin arki doonaa ان اري ده marka maxaa lagu qeexaa an array marka la rabeey la qeexo waxa la yiraahdaa is a finite collection of homogeneous data elements data elements waxa laga wadaa dadku waa arkiis 1 2 3 meesha ku keedsan oo kale waa data elements waa en mid walba waa element marka en similar type eragaan similar type isku nooc ah data elements kaas waa inay isku nooc ahadaan waxaa laga wadaa homogeneous waa wax isku same ah ama isku mid ah homogeneous laha homogeneous ku waa similar data type isku data type waa marka waa finite oo muxuu aha finite hadii aan dhahnaa in marka aan C programming ka ama C++ ama aan dhahay C programming ka joogno static data marka ka hadlayno finite adiga karnaa way xadidan tahay size keeda waa la si sheegaa dynamic data array dynamic array marka la isticmaalayna finite kaas uu ka baxaa arrayda inta size oo elements ان مركه قارو كلنا شيكتد ام بهنيد حتى ليستيك مركه استعماليسيد اوتوماتيكلي ان وكيدينيسا مركه اريد بورت حلو كيديا جروب اوف اليمنتس او اسكو نوعه ان ديسكرايبد مركه جروب اوف اليمنتس كاسي وها كو قيحن اما وها اي وداغان سينجل نيم هل مغعي وداغان مركه تسال حد مركه اركيسيد 1 2 3 4 5 كان هل ميل لو كيديي ميموري كو حلو كيدنا هل جروب اما هل بلوك اوف ميموري او وها لاسينا او اسكو خيغتا een halkaas blogo elements kan ayaa ku keedsan oo isku muxuu aha si muxuu aha wax isugu xigta memory ga consecutive memory location is een magaca ay wadaagayaan waa hada array name kan hada a ayaa meesha lagu qoray ani name aan si kartaa hada array da marka la dhig leer gareynaa nidaamka C++ ka C programming ka Java oo kale qaabka array da u dhig leer gareynaysid data type ka taaso qaadatid een magaca array da size ka array da inaad siisid kadibna aad initialization hadda siinaysid qiimaha aad comma sidaas ugu kala saartid each element oo comma meeshaas u dhaxeeya wuxuu u taagan yahay data element sidaas ayaa horta array da loo muxuu aha loo declare gareeyaa ama loo initial gareeyaa array da mar walba waxa la dhahaa always stored in consecutive
ان سبيسيفيك ميموري لوكيشن ميموري لوكيشن اسكو حد حاجه اي اريد لو كيديا ميموري غاسنا وحال اريد لو اسان جريا اندكس اهن قيمه اندكس لو غرت نمبر 0 كب كسو بلاوانايا او كو دمانايا تيرد اريد او هل لغا جري نمبر كاس ايا مر ولبا وحا كو اوغانيسا بوزيشن ك اليمنت ولبا او تاغن يحي اي اوف 0 هدي اد حديد ايداس وحي او تاغن تا وا اري نيم كا اري نيم كا سو قادنيسا وحا او اسان جرينيسا 0 او اندكس first element of array ku soo bixinaysa hada saa u jeedid 1 oo kale no soo daabacaysa a of 1 hadii aan dhaxno waa second element oo 2 oo kale ku soo daabacaysa a of 2 hadaan dhaxno 3 ay ku soo daabacaysa si u socoto a of 9 hadii aan dhaxno 10 ay no soo bixaysa oo ah position iska numberada hada u jeedid kan 0 ayu ka soo bilaabana 0 1 2 3 4 5 saa u socotid 10 kaas wixii ku imaaneysa 9 ayuu ku imaaneysa 9 kaas iyo 1 2 3 daasi ma ahan elementiska meesha uu keetsan waxa uu yahay element walba nooc daatad uu yahay marka laga soo tago element walba oo aridaas ku jira position ka uu taagan yahay ama waxa lagu gartaa oo lagu soo saartaa index waxa la yiraahdo index kaasna waa number integer number caadi ah oo ka 0 ka soo bilaawda oo ku taga nambarka arayda inta ay noqoto waxa laga jaro 100 aray haday tahay 0 ka soo bilaabana 99 ku taga hadii ay tahay 20 aray 0 ka soo bilaabana 19 ku taga nambaradaasna waxa lagu gartaa elementiskaasi in index ahaan lagu soo saaro position iskooda in macnaha lagu soo daabaco lagu access gareeyo position ka memory ga ay ka staan maahan in lagu access gareeyo access marka la samayn rabo elementiskaas la access gareeyo okay and arrayda nuucideeda marka aan rabno in aan array ka hadalno array can store multiple values array duu xukuu keedin karta values badan ay ku keedin karta kaaso hal magac wadan kara marka nuucyada arrayda laga hadlayo sida marka arrayda hadda 1d array la hadano kale hadda hal row ay ka kooban tahay arraydan nuucyada arrayda marka la ka waxa laga hadlaa array oo single dimensional array la dhaho iyo array multi dimensional la dhaho single dimensional array 1d array la dhaho 1d array waxa uu yahay array in hal row ka kooban in ama dimension keda uu hal yahay in arrayda waxa la dhaha single dimensional array ama 1d array la multi dimension kan 2d array ka bilaawda 2 dimensional 3 dimensional 4 fourth dimensional wa matrix ahaan wa array ka kooban rows iyo columns badan ka kooban aya multi dimensional la dhaha in single dimensional array marka laga hadlayo waxa la yiraahdaa it is known as one dimensional array ama 1d array intaas buu la dhahaa it uses only one subscript ay isticmaashaa marka la access gareynaa index ahaan one subscript ay access gareysa to define kaaso loo qeexay elementiska arrayda in row iyo column ahaan 1d array marka laga hadlayo sida hadda aan soo aragno tusaalahan kasoo arkayno 1d array waa sida sababtu ah data type kaaso qaadanaysa marka koowaad nooca data uu yahay integer character string waxa uu float double waxa uu yahay data type ka kadibna waxa ku xujineysan magaca arrayda kadibna size ka arrayda sheegaysa oo one subscript ah kaasoo macnaheedu u yahay in hal d array ama 1d array waa marka oo sidana hada arkiis integer nooca datada integer la keydin doono waa number way in magaca arrayda waa num in size ka arraydaas lagu keydin doono waa 10 in elements ayaa lagu keydin doona hadda meesha arkiis character waa xuruuf ayaa arrayda lagu keydin doona data type ka way magaca arrayda a ayaa laga soo qaatay in shan xuruuf ayaa meesha lagu keydin doona ha ku qorno 5 kaas uu yahay so kuwan hadduu waa 1d array initialization code marka qaraba in qiimo la siiyo 1d arrayda sidaan oo kale ayaa qiimo loo siinaa tusaale ahaan oo kale data type ka ayaa soo qaadanaysa magaca arrayda soo qaadanaysa kadibna size ka arrayda inta array aku keydinaysa elementiskaas aan sheegaysa kadibna na values ka curly braces ka sa ku access gareynaysa marka aad rabtid inaa initialization ku sameysid xilliga aad program ka qoreysid laakin marka aad rabtid inaa user ka soo qaadatidna waa ka soo qaadanaysa loop iyo waxyaabaha aad isticmaaleysa sidaan oo kale hadda tusaale ahaan oo kale integer arrayda magaceeda waa a 10 element ayaa lagu keenan doonaa elementiska sidaana loo initial gareeyay kuwan waa xuruuf shan xuruuf ayaa lagu keenan doonaa magaca arrayda waa a xuruuftana sidoo kale lagu keenan doonaa 1d array waa marka two dimensional array oo multi dimensional array ga marka la soo laga hadlayo waxa tusaale ahaan loo soo qaataa two dimensional array ga iyo wix ka badan multi dimensional array waxa isticmaasha more than one subscript
وان سبسكريبت waxa uu yahay marka aan ka hadlayno tusaale ahaan oo kale elementiska aan access gareynayne waxaan kasoo arkayna tusaale ahaan oo kale a of 0 marka isticmaalayne halkaas index oo sidaas aan u isticmaalayne subscript one subscript ay isticmaalaysa waa one d array wixii one subscript kaas ka badan oo 2 ka badanna multi dimensional array da lagu garta een marka multi dimensional wixii isticmaasha more than one subscript to describe the array elements in array elements kala qeexo one subscript sababta isticmaalaysa wax ka badan one subscript waxay tahay subscript waxa lagu mid waxa lagu garta inta row ga elementigaas uu taagan yahay mid kalena waxa lagu garta column ka elementigaas uu taagan yahay two dimensional array markan tusaale u soo qaadano waxay isticmaashaa two subscript na tusaale marka u soo qaadano wixii ka badan two dimensional three subscript hada isticmaalaysa three dimensional four subscript four dimensional sidaas u soconaysa waxaan ka hadlaynaa marka one subscript oo two dimensional kan wuxuu ka hadlaa row ga markaas la taagan yahay second subscript wuxuu ka hadlaa column ka markaas la taagan yahay so array the multi dimensional ka ama two dimensional wixii ka badan ba mainly uses kaga muxuu yahay badanaa waxa loo isticmaalaa sida matrix ahaan oo kale marka rabdina xog u keydisid oo hadda aad ka arkayso tusaalahaan oo kale qaabkan oo kale 1 2 3 4 5 6 oo qaabkan u keydsan style kan ama qaabkan design kan u keydsan multi dimensional array way so declaring marka rabtid inaad qeexid two dimensional array oo kale oo hadda aad two dimension ka u sameeyso two dimension ka wuxuu yahay array dan hadii aad fiirisid sawirkan hoos jaalaha ah one waxa uu yahay row laba row ayay ka kooban tahay sidoo kalena waxay ka kooban tahay saddex column ayay ka kooban tahay so array da marka waxay tahay waa 2d array muxuu aha laba row iyo waxay ka kooban tahay saddex column ayay ka kooban tahay so sidee marka u sameeyneysa data type ka ay soo qaadanaysa marka koowaad kadibna waxa soo qaadanaysa name ka ama magaca arrayda size ka row ga ayaa sheegaysa inta row oo arraydaas lagu keydinayo sidoo kale waxa sheegaysa inta column oo arraydaas lagu keydinayo laba column laba row saddex column saddex row sidaas oo kale sheegaysa tusaale ka soo qaad fiiri integer nooca datadan keydinayno waa nambaro magaca arraydu waa num nambaradaasi qaabka u keydinayno waxa uu yahay laba row ay ka koobnaan doonaan iyo saddex column ay ka koobnaan doonaan saa hadda arkaysid qaybta hoose marka jifjif u xisaabisid ama horizontally waa inta row oo arrayda ay ka kooban tahay vertically ama joogjoog marka u xisaabisidna waa saddex column ay ka kooban tahay marka qaabkaas ayay noqonaysa 2D arrayda ama multi dimensional ka array loo sameeyaa initialization keda marka sameeyneyno sidaan oo kale u sameeyneysa integer ayaa soo qaadanaysa oo ah nooca datada magaca arrayda kadibna waxa u gudbinaysa rowska laba row ayay ka koobnaan doonta saddex column ayay ka koobnaan doonta sidee u initial gareynaysa marka koowaad bracket da furaysa bracket marka furtid waa xireysa bracket kaas waa general bracket ka good multi dimensional array ama 2d array marka sameeyneyno koow waxa rabnaa marka laba row ay ka koobanta hadhne row walbana wuxuu leeyahay saddex column ayuu ka kooban yahay so saddex marka waxa sameeyneyna bracket kale waxa furaysa oo sub bracket ama curly braces ayaa si furaysa then elements ka ku keydinaysa marka row walba kan waa row ga koowaadka marka intaan isla socoto oo bracket kan ku jirta waa row ga koowaadka row gaas koowaadka waxa uu ka kooban yahay saddex column kan waa saddex column sa u jidid saddex elements ku store gareysan it means hadana kan waa row ga labaadka marka laba row asas ku keydisay row walbana waxa ku keydsan saddex element oo ah saddex column ayay ka kooban tahay iyo laba row two dimensional ka array gudaha kaas marka waxaan rabaa marka maadaama marka arrayda aan isticmaali doono data structure kan aan ku sameyn doono C++ ka iyo Python ka waxaan rabnaa inaan fahanno sidee arrayda loogu implement gareeya bala C programming ka iyo C++ ka iyo Python ka array implementation keda marka la rabo sidee loo sameeyaa okay array implementation marka la joogo C programming ka arrayda sida hadda aan soo arkeenay ayaa loo isticmaalaa data type ka magaca arrayda iyo size ka arrayda si sheegaysa waxa waa fixed static array ama qiimaheedu waa inaa sheegtid inta arrayda aku keydinayso waa inaa sheegtid automatically qaabka marka u keydinaysid oo kale ama hadii aad ka tagtid 5 kaas oo sidaan u keydinaysid automatically waxa uu ogaanaa inaa 5 elements ku keydinaysid programming ka laakiin markasta fixed waa size keedu waa la si sheegaa arrayda static ahaan ayaa loo si sheegaa okay waxa jirta marka C++ marka la joogo arrayda C++ ka laba qaab ayay u sameysaa mar waxay isticmaashaa static array da oo ah nidaamka C programming ka oo fixed size kale sameeynaay ayay isticmaashaa sidoo kale C++ ka C++ ka u jeedid sida array da u dhigleer garinaysid sidii C programming ka marka joogtay ayaa u sameeyneysa
sidoo kale array C++ marka aad joogtid waxa leedahay dynamic array da array size keda aadan u baahnaayna fixed kadigtid oo aad na haysatid option inaad inta aad rabtid oo elements aad ku keydin kartid so automatically uu badanaa hadda elements badan ku keydisid haddii aad elements yar ku keydisid uu yaraana size kiisa mar walba waa dynamic xilliga programming execution kiisa ayaa la go'aamiyaa saas daradeed dynamic array da marka C++ ka option ka ay ku siinaysa waa C programming kuma siiso option kaas waxa isticmaalaysa nidaamka la yiraahdo factor factor nawa nidaamka C++ ka include ama import ku soo sameeyaysid kadibna isticmaalaysid std ga nawa waxa uu yahay namespace ka ku tirsan yahay mar walba la shayaa xuha standard library ga uu ka tirsan yahay saas daradeed factor marka soo qaadatid in nidaamka less than i bracket ka dhexdiisa waxa ku sheegaysa nooca datada ku keydin doonto factor data type kan ama data structure kan kadibna magaca array da u sameeyneysa initialization sidaas u sameeyneysa dynamic array iyo static array C programming labadaas way leedahay marka aad joogtid marka python ka array da qaab kala duwan u sameyn kartaa mar waxa u sameyn kartaa inaad isticmaashid using list inaad isticmaashid listing marka isticmaalaysid simply magaca array da soo qaadanaysa arrayd listiga sida bracket ka furaysa wixii ku dhex jiro listigaas waa sida array da uu ku shaqeynaysa python sidoo kale wuxuu leeyahay option ah array da inaad isticmaashid array module inaad soo import gareysid oo python ku dhisan yahay array module marka soo import gareysid import array marka aad dhahdid sida aan u qoran ama small ah oo qaabkan u qoran marka aad dhahdid na waxa sameyn karta magaca array da inaad soo qaadatid equal aad dhahdid ka bacdina array da module ka python ka aad soo import gareysay dot array marka aad dhahdid waxa sheegaysa nooca datada oo kale aad ku keydinaysid hadda integer meesha lagu keydina kadibna aad sida list ahaan u gudbisid intaan marka data type oo integer ay isla wadaan qaabka marka array da aad u store gareynaysid waa marka array module isticmaalaysid python ka sidoo kale python ka waxa array u sameyn kartaa qaabka saddexada u sameyn kartid waxa uu yahay ina isticmaashid numpy wuxuu ku siinaysaa python ka qaab array aad ku sameyn kartid sidoo kalena oo optimization keedu uu sii fiican yahay marka python ka la joogo so sidee u sameynaysaa magaca array da soo qaadanaysaa is equal ayaa leedahay waxaa isticmaalaysaa numpy dot numpy ugu installer ku soo sameynaysaa waa external package waa marka python ka marka aad rabtid inaad isticmaashid maxaa u baahan tahay install inaad ku soo dhahdid marka koowaad kadibna import aad soo dhahdid numpy marka aad dhahdid dot array kadibna waxaa ku assign gareyn kartaa ama u gudbin kartaa qaab list ahaan intaas elementis array ahaan ayaa lagu kala create gareyn doonaa oo numpy ayaa ku create gareyn doonta qaab array da marka python ka la joogo array waxaa u isticmaali kartaa inaad isticmaashid numpy inaad isticmaashid array module oo python ka la socda numpy na waa external package oo aad soo import gareynaysa install marka aad dhahdid inaad isticmaashid array module marka aad python ka joogtid oo aad import soo dhahdid bis standard library waa import la soo dhahaysa iyo inaad isticmaashid list saddexdaas mina isticmaashid marka la joogo C programming kana dynamic array da factor u isticmaali kartaa static array dana array C array da caadi ah u isticmaali kartaa qaabkaas u sameyn kartaa marka qaabkan waa qaabka aan kugu tusaa inaad fikir guud ka haysatid qaabka guud ee array da loo implement gareeyo python ka C++ ka programming nada kala duwan ba waxyaabo yar ay kala duwan yihiin bis laakiin generally array da way isiga sameyn yihiin laakiin inaga python maadaama C++ aragna diirad inaan ku saarno data structure kan qaabkan qaabka loo implement gareeyo array da waa hadii marka tusaalooyinka soo socda aad ku aragtid marka style ka kala duwan anagoo isticmaaleyna qaabka array da generally fikir ka haysa marka casharka marka ma sii dheereeyno casharada xiga ay noo balan ah linear search sida python iyo C++ ugu sameyn doona dualidmo iyo casharada kale operation is kale iyo data muxuu ahaa structure kan noocyadeeda kala duwan aan u sii gudubno casharkan meesha ku sameyn yahay casharka xiga ay noo balan ah wabillahi tawfiq.